libaax qoyay bisadha moodin intaan garoomada ka banqanahay ha u maleeynin inaan jiifo 485,000 oo subscribers the best youtuber in the world waad ku maasantahay sida aad quruxda badan ee channelka u subscribe gareysay meel walba oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan guys waxa idin leeyahay thank you very much and sida arkaysan channelkeen wuxuu gaaray 485,000 oo subscribers aftimir riyoonaysa riima ku jirta habeen al riyoon jira maalma riyoonaysa adi riima ahan waxa way waa run 485,000 waas kamiyin saa fed go has wax ka jira ma maxaa yeelay waa arkaysaa de fiiri 485,000 Instagramkiiga lama socon miyaadi fake kulaha kaal adiga fake adi sheekad kanti assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh welcome back to my youtube channel again wa welcome to youtube maxaa yeelay isku soo noqon doonaa meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtaan xalay anoo rabo inaan jiifsado ayaan youtube ka furay waxaan daawanayay muuqaal yar muuqaalkaas intaan daawanayay waxaan arkay commenti qof uu ka bixiyay muqaalka ugu dambeeyay soo galay code luuliy ahay then ana commenti ga rabeen akhriyo waxa arkay channelkaygi oo 485,000 subscribers arinta waya waxaan dhahay waag ma ku bari xaafad qaldan ma soo garaacday afti maxaa kaasiya sheekada san ma ahan wax sheeg adiga waxyaabo badan isku la hadlay beena u maleeynaa refreshan ku sameeyay sidii way taagantahay refreshan ku sameeyay sidii way taagantahay waxaan dhahay maxaa khaldan yaa youtube muuqaaladii diffuse-kiisa uga taag lahay subscribers-ka uga taag lahay like-ta uga taag lahay maxay tahay 485,000 lagugu cimaamada ma soconaysa aftinii oo kabtan way iga weynta kabtan miyi gelaysan taagana xalal youtube muxuu taagan yahay warneo mistreet baagu like-taada cunne views-kaaga cunne subscribers-kaaga annaga qashin ku darnay niyow raali gelin intaan qaado ku cimaamada marka xalay sheekada youtube naxmartay sidaan wada ogeyn horta youtube maalmaha waxba ka qaldanaa wax aad iyo aad weyn ka qaldanaa waxayna ahayday in uu views ku dhigo ama subscribers ka uu ka dhumiyo ama like to host kaga dhigo ayadoo dhanka kale aad wax badan ka haysatid waan tii haysatay maalmahan ugu dambeystaas aniga haysatay marka xalayna wuxuu ii keenay abtii intaan ku cimaamado ayr kabtan waa igu weyntaa ma gashan karo screenshot aan ka qaaday waxaan soo geliyay Instagram-ka waxaan ku soo qoray 500,000 youtube ciyaartiga dhaaf dadka qaar waxay dhaheen macquul maaha saaxiib waxaan ku subscriber ku ah iyo intan ku daawanaysa wax isku dhigma maahan maxaa jiro dadka qaar toos ii soo wacan shucaab saan macquul maahan application-ka isticmaashay oo fees oo ku bediyay application ka isticmaashay oo subscribers ka badan aan ku heshay inaan la wadaag dadka qaar waxay dhaheen waad u qalantaa intaani in ka badan 500,000 iyo wax kasi badan aan u qalantaa gudaha thank you very much wallahi billah sharaf aan madintihiin horta waan idiin mahadcelinayaa dhammaantiin qof kasta oo channelkayga subscribe saaray qof kasta oo muuqaalkan daawanayo qof kasta oo subscribe saari doono waxaan idin leeyahay thank you very much aad iyo aad u mahadsantihiin taas markaan kasoo gudbo arinta application fake aad ka dhahayn waa isticmaashay horta waxa application fake isticmaalay anigu og dad intaas oo milyan haastay oo jeenaalada la xiray sababtoo ah waxa isticmaalay fake views ama fake subscriber isticmaalay anigu og in youtube nadiifis u wado saw isticmaala marka application subscriber-kii kor ku xinaa tan xala youtube ay ila yimiday aniga waxaan dhahay maadaama youtube uu raali gelisay raali gelinta waa ka qaatay subscriber-kan waa ka gudoomay hadii qaalidi baa isiisay almost 500,000 waa intaan inta kalena Soomaaliya ka sugaysay 500,000 oo gaaro waan idin ka sugaaday insha Allah
marka hadii arintan kugu dhacday waxaan rabaa inaan commentiga la wadaagtid oo ay xal commentiga ku soo qortid hadii saaxibka ku dhacdayna saaxibka oo share garay si uu commentiga inoo la wadaago marka arintaas aan rabaa inaan idin la wadaago xal YouTube-ka oo ila yimiday waana rajaynaa inay intani ka badan gaari doono 400 station kun waxa ma aha marka loo fiiriyo anaga 15 milyan ah ka badan waa heli karnaa marka waxa rajaynaa in aad muuqaalkan ka wada hesheen YouTube-ka iyo aniga dagaalka naxmarina dagaalkaas uu ahaa dagaal aad iyo aad u kul faraha leh isay gubtay u hay maanta YouTube like-kiidi ima dhaafin subscribe-kiidi ima dhaafin views-kiidi ima dhaafin hataa intay muuqaalka ana ku dhigina muuqaalka la soo geliyo waa soo geliya adaa ku sii dhiga mar like-ta wa dhigta mar views wa dhigta mar subscribe-kiiga cunto waxa ay keenaysaa 400 kun nina xooliisa qabtay godobka gashaa wax hooleedaa ina iga fujiyeysa oo maleena yaa iga ka qaadaa waa hasanahay yaa marka ani YouTube dagaal aan dhaxaysto dagaalkaana u dhaxeeyana kulli meesha ugu dambeeyay waa idin soo sheegi doonaa baad ku maasindid daawashada muuqaalkan tan iyo muuqaal kale inta ku midoono walaalkii inay taago idin leh sidaas iyo nabadgelyo wariya adiga sagaashanka hadda ku arko mobile isticmaalaysa ma kan jiima ku wada subax dharkaaga soo xir jiima ma adigana jiima ku naay ma dhaqna shukaansiga ka gelinay shukaansiga ma shukaansiga oo jiimka dib u ah abti adigu aad abti subax jiimka adiga type of dude who will not remain nameless I'm the type of dude who is headed for greatness I'm the type of dude who could really make changes cause I'm the type of dude that's becoming contagious I'm the type of dude that will always be ageless I'm the type of dude that will always feel shameless